dagaalo xoogan ayaa weli ka soda duleedka magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka so ciidamada maamulka somalilan ayaana weerar laba jaha a kaga soo qaaday magaalada laasacaanood halkaasi oo ciidamada deegaanku ay cudud xoogan kala hortageen dagaalkii saaka bilowday ayaana weli ka soda duleedka magaalada iyadoo khasaaro dhimasho iyo dhaawac oo aad u xoogan u halkaasi ka jiro ciidamada deegaanka ayaana guulo waaweyn ka gaadhay dagaalkaasi waxa ayna soo bandhigeen dhaawacyo iyo weliba meydad aad u tira badan oo ay ka carareen ciidamada maamulka somalilan hoobiya gaadiid dagaal oo sidoo kaleto ay ku qabsadeen dagaalkaasi ayayna soo bandhigeen

gooba markaasi aan ka dheerayn saldhiga weyne goojacade oo ciidamada maamulka somalilan ay ku sugnaayeen ayna weerarka kasoo abaabuleen waxaana idiin soo gudbin doonaa goobta rasmiga ee dagaalkii saaka bilowday weli ka socdo dhanka kale rabshada xooggan ayaa ka socda magaalada boorame ee xarunta gobolka awdal taasi oo dadka shacabka ay ka camanahayaan mas-uuliyiin iyo weliba saraakiilsa sare oo kasoo jeeda deegaanadaasi oo ciidamo ka amanqaata madaxweyne muuse biixi ay dilil bareeda u geysteen waxaana idiin soo gudbin doonaa afduubka iyo weliba tacdooyinka ciidama ka amanqaata muuse biixi ay ka wadaan go aiyo waliba beeladagaegdhanka kale warar hoose ayaa sheegaya in xukuumada madaxweyne muuse biixi ay leysay maxaabiis ay kusoo qabatay dagaalkii maalmihii ugu dambeysay kasocday duleedka magaalada laasacaanood ee xarunta gobolka sool qodobadaasi kuwo kalo faahfaahsana warkee kaga boganoonwasaiibka wacane oo su-alkoobanaa ka weyndoondoo wararkii ugu dambeeya magaalada lasacaanood iyo dagaalka saaka dib uga bilowday magaalaa lsaaood e aruntagobolka sool waxaana uusoo dhowow dagaal saaka ay ciidamada maamulka somalila laba jaho kaga soo qaadeen ayaa weli kasocda lehi duleedka magaalada khasaar xooga ayaana dagaalkaasi yuu geystay oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac inta aan ogaanay n guulo kala duwan ayaana dhinacyadu aya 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 wa ay ka sheegeen walow dhinaca maamulka somalilan weli aysan ka hadlin balse dhinaca cc waxaay soo bandhigeen guulo waaweyn oo ay sheegeen inay ka gaadheen dagaalkii saaka ka bilowday magalada laasaan welina uu socdo baladoo noosoo koobaya khasaare intee dhan ayaa la baahiyo o la ogaaday xaggeese xa hadda weli uu ka socdaa dagaalka n aad iyo aad baad u mahadsantahay santago magaalada laascaanood oo labadii beri ee ugu dambeysay ka nasatay madaafiicda iyo weliba weerarada joogtada ciidamada maamulka somalilan ay ka wadeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaa maanta dib halkaasi dagaal uga qarxay dagaalkan ayaa waxaa la sheegay kadib markii ciidamada maamulka somalilan ay bilaabeen weerar dandaanci a oo markaasi ay rabeen inay ciidamada e deegaanka oo markaasi goobahay kaga sugnaayeen ay weerare kala duwan halkaasi a ka soo qaadeen iyo weliba sidoo kaleeto in gebi ahaanba ciidamada maamulka somalilan ayagu ay damacsan yihiin dabcan waa weerarkii afartani sagaalaad ooay rabaan inay dib gacanta ugu dhigaan magaalaa anod xarunagboas marka santago weerarkan waxaa fashiliyay ciidamada ac c waxayna ka hortageen dhammaanba qurshayaashii guracnaaha ciidamada maamulka somalilan ay ku doonayeen inay ku qabsadaan magaalada laascanode xarunta gobolka sool waxaana gebi ahaanba suurto gashay ina ciidamada ac c qabsadaan gawaaridii iyo waliba sidoo kale hubkii ay wateen debleyda weerarka soo qaaday oo ayagu ahaa kuwo markaasi soo qaaday weerar fulenima dhinaca kale sntagow ciidamada acc c waxay soo bandhigeen markaasi inay gebi ahaanba ay qabsadeen hub iyo weliba taangiyo dagaal oo ay ka furteen ciidamada maamulka somalilan ee dhinaca kaleeto waxaa iyana dagaalku haatan si toosa oga socda dhanka isku dhanka oo saaka uu ka bilowday dagaalka ayuu weli ka socdaa buurta hoodan dhinaceeda dagaal ayaa iyana ka socda oo u dhexeeya ciidamada maamulka somalilan iyo kuwa dadka deegaanka sidaan ogeyna ciidamada deegaanku waxay isku diyaariyeen weerar kasta iyo weliba qursho kastao ciidamada maamulka somaliland ka imaan kara ma ahaanbe inay ayagu weerar qaadaan waxaana maalmihi ugu dambeysy ba aa ogeyn hanjabaado kala duwan oo bixinayeen garaadada iyo ismada oo ku aadanaa ina dagaalka ay markaasi dhabymaraasucmugaag dadka degaanku waxay soo bandhigeen gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen ciidamada maamulka somalilan iyo weliba dhaawacyo iyo meydad ay kaga carareen goobihii ay weerarka kasoo qaadeen bal adoo noo soo koobaya dhinaca maamulka somalilan maxay guulo ka sheegteen dagaalkii saakabilow walo weli dagaalk u socdo hor santaago ma jirto wax guula oo la taaban karo oo dhinacyadu haatan ay kala gaareen marka laga reebo in ciidamada a c c ayagu ay furteen gari a markaasi uu saaran yahay qoriga loo yaقaano sug iyo weliba sidoo kaleeto gaari kaleoo isagana markaasi ay ka qarxiyeen ciidamada maamulka somalilan oo sagoo burbursan ayka careen dhaawacyo farabadanway jirtaa mydara badanmddanway jira loaaebaaabawarbaainta laga qarana taay oon lasoo bandhigi karin sawirada meydadka iyo wliba dhaawacyada meehaas looga carray sidoo kalena aysan sharaf ku jirin labadad oo somaali dagaalamayo in meydadkooda banaanka lasoo dhigo ciidama acc waamsiaawlba sameyn jireen inadhaawacyada aadaan oosbitaalaageeyan adiao

garaadka guud ee beelaha dhulbaante waxaa uu baaq iyo weliba ballanqaad u sameeyey muusebiixi oo uu ka codsaday in dagaalka toddobo beri uu joogsanayo isla markaana iyago aysan weerar qaadaynin ciidamadooduna aysan goobahay ku jiraan aysan ka baxaynin oo ay sugayaan ama ay tixgelinayaan in muusebixi ciidamadiisa uu ka daadguraysto marka weerarkan ma lays dhihi karaa ciidamada n ac c waxa ay jebiyeen odsigii iyo weliba baaqii ama ballanqaadkii garaadka guud ee beelaha dhulbaantay ugu diray musabixi ahayd in iyagu ay xabajoojin deg deg ku dhawaaqeen musabix inuu ciidamadaysa la baxo santago horta ninku soo weeraray oo dagaal kugu soo qaaday dee qaabad ku daysamala waad isdiaacasa somalilan waxay u diyaar garoobaysaa eiten may oo ah maalinta ay ku dhawaaqdeen xornimada ebeenta ee ilaa i xilligan ummaddii lagu jahwerriye ilaai xilligan lalayahay ctiraa marka marba haddii somalilan itn may ay u diyaar garoobaysaa koor waxay rabtaa inay gooja cadde ay amagaalada laascanod ay gacanta ku dhigto gooja caddena aysan ka bixin ciidamo horle ayaa lagu soo daabulayaa eihten may ayaa lagu dabaaldegi doonaa ayay leeyihiin magaalada laascanood marka nin diyaargaroobay oo rabo inuu aighteen may ku qabsada magaalada laascanood oo dagaal soo qaadayo afartan iyo dhowr iskuday oo horena ku fashilmay ma kula tahay in maxalliijir toddobo berio loo qabtay uu kaga baxayo goojacadde

in ay qeyb ka noqdaan dagaalka ka socda magaalada laasacaanood ayna ka qayb qaataan a n meyga loo dabaaldegayo oo diriiska ay xidhaan bal adoo noosoo koobaya xaggey ku dambeeyeen ciidamadii soddon iyo labadii sane ugu dambeeyey la dhisayey ee libaaxa ma cuntaan la dhehayay ee awoodda ay ku faani jirtay maamulka somalilan maa saddexdii bilood ee dagaalka magaalada laasacaanood ayay dhammaadeen mise wey u taaglaaday somalilan oo ardayda iyo dhalinyarata ayaala doonaya in dabka lagu shubo n santago horta somalilan la sheego ma jirto somalilan tusbax furtay ayay noqotay ciidamadii way kala tageen ciidamadu beele ayay ahaayeen oo beelahoodii ayay ku kala biireen nsiyaasaddii n arrimaha gudaha ee isku haysay maamulka iyo qabiilaadka somalilan gebi ahaanba way fashilantay n ciidan la sheego oo maanta somalilan oga qayb qaato ama lagu soo bandhigo xuska aitn may gebi ahaanba ma jirto n somalilan ciidama jajaban oo kusoo jajabay dagaalka ka socday magaalada lascaanood ee saddexda bilood socday oo jajaba ayaa isbitaallada yaallo meydadkoodii ayaa ilaa xilliga jarice meela digeen aan la haynin o ay ka carreen oo waraabou cunaya ciidamadii intai kaleetay haysteenna waxay ku soo aruuriyeen goojacado meelay kaga baxaan ama ku bixi karaan ma jirto ballantii uu ballanqaadka garaadku uu sameeyeyna gebi ahaanba way ka faa'idaysan waayeen oo maanta ayagaa bilaabay dandaansi marka ciidamadoodu meel ay u baxayaan ma jirto ardayda jaamacadaha iyo kuwa iskuulaadka ayuu musabbixi warad uu kasoo saaray xoska y iyo qaabkaudhacaysa ukusheegay in amardayda jaamacadaha ay ciidan ahaan soo labistaan sidoo kaleetana amaadaan goobaha tababarka dhowrka beriya ka dhiman myn la siya tababar asaasia sifa a gebi ahaanba ayu aataan amaayuga qayb aataanbaan dhehe xska my marka waa qursho kale oo ku tussoin somalilamaanacidaa kuaantansajiray kumidaysan ummada somalilandne marrka ardayda jaamacadaha la rabaa in dholatus lagu soo sameeyo h ciidan baan haysanawa hagaag dhanka kale magaalada buurame shikaqooyin ayaa ka taagan dadka deegaanka waxay ka cabanayaan dilal qurshaysan oo ay fulinayaan ciidamo ka amar aata muse bx sida ay hadalka dhigaan aliyaal ciidan ayaana la dilay afar labaatankii saa ugu dambeeyey dadka shacabka waana odsanaa muab in saldhiga gooja cadde uusan noqonayni boorame oo islamarkaana ay talaabo qaadi doonaan horeyna jabhad ayaa looga dhawaaqay duleedka magaalada borrame ee xarunta gobolka awdal ba soo oobaayimaxaydowriisodonkii are e omaalilan banaanka ay taagneyd sidoo kalena itiraaka ay ku dhawaaqday santaago waxaa gobolka awdal ka socday tacdiyo dhibaatooyin fara badan iyo faquuq loo geysanayo beelaha halkaasi dego dekeda saylac oo ahayd dekeda kelita ee gobolkaasi u lahaa waxaa laga dhigay mid gebi ahaanba aan la isticmaalin waxaawixii kasoo degayey iyo weliba sidoo kale ganacsatadii iyo wixii o dhan loo sararay dekeda berbera iyadoo weliba dekedaasi saylacay noqotay mid laga guuray oo gebi ahaanba baaleyowday ayadoo arrintaasi loogoleeyahay ina beeshan aysan madaxa qaadin sidoo kaleeto waxaa laga dhaariyey inay helaan wax kastao asaasi a oo helayaan beelaha kaleeto ee gobolada maamulka somalilad beeshan ayadoo intaasi ku jirtay oo ku dulmanayd nidaamka maamulka somaliland ee tacdiyooyin fara badanna soo martay shacabkoodii la xirxilay la xasuuqay la toogtay ayaa genaraalki kelita ay ku lahaayn ciidamada maamulka somalilan si barheedha shalayta loo togtay waxaa dhinaca kaleeto xabsiga loo taxaabay mas-uuliyiin fara badan oo deegaanadaasi laga soo doorto halka kuwo fara badanna ayba baxsadeen dhinaca kale waxaa iyana gobolkaasi la geliyey go'doon dhinac kastaa y dabcan soomaaliya de xaduud meel kale uu kale leeyay ma jirto oo maanta uu soomaaliya kale kula daaran karo ama gobollada kale e dalka soomaaliya uu kula daaran karo sida a c c hadda maanta ay u dhaheen annaga soomaliyana waa hal gobol oo kelinta oo iskuma filo nidaam kasta marka la fiiriyo marka beeshaasi ee meesha degto waay ku dulmanayd nidaamka maamulka somalilan haddana waxaaba ugu daranba xasuuq iyo tacaddiyo aan kala joogsi lahayn ayaa lagu hayaa beeshaasi waxaa loola dhaqmaa si aad u qaab daran oo ka baxsan bini aadanimada waxay ku dhow yihiin santiago inay beeshaasi maanta ay dhahdo waxaanu ku biirnay ethoobia

dhagarta xasuuqa iyo tacadiyada ciidamada maamulka somalilan sida maalilaha ay wadan gaaraan ciidamada ka amar qaata wiilka musabixi oo ah wiil yar oo mujrim ah oo dhibaatooyin fara badan u geystay agagwarar kala duwan ayaa kasoo baxaya maxaabiista ciidamada maamulka somalilan ay ku qabteen dagaalkii bilihii ugu dambeeye kasocday duleedka magaalada lsacaanood ee xarunta gobolka sol alkaas oo ay sheegayaan in qaar ka tirsan maxaabiistaasi oo lagu hayay magaalada hargeysa lagala baxay habeenadii ugu dambeysa islamarkaana ay toogteen ciidamo markaas loo diyaariyey in ay hagaaaaiaaanagooga u ahaan jiray xildhibaan ka tirsan xildhibaanada puntland islamarkaana ciidamada maamulka somalilan ay ku qabteen dagaalkii kasocday magaalada lade xarunta gobolka sol waxaana la sheegay in shasigaasi iyo weliba laba qof oo kaleeto markaasi ciidamo qorsheysan habeenimo la baxeen islamarkaana ay toogteen walow aan xog rasmi loo hanin balse warar kala duwan ayaa kasoo baxa waanatuuno markaasi laga qabo in ciidamada maamulka somalilan ay dil toogasho ku fuliyaan maxaabisti a ku abteedagaalkkacda maga nood wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa walow dagaalka uu ka socdo duleedka weli magaalada lasacaanoode xarunta gobolka sool khasaaraha rasmiga ee uu geysto iyo weliba guulaha dhinacyadu ay kala gaadrhaan wararkeena dambe ayaad kaga bogan doontaan hadduu eebaydmo tan iyo kulanto dambe waxaan idinka tegeyna amaan allah